السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيالتنين وقيب تيشن يتبناد اتحانيهن مالمهي قرارة حبسيق قوانتنا مبي وحانيكو بلاب ميساسدن مركا قفك محبوسك اهي ديدو ان او باريطان او صوبحو وحقولكي سخصب كفري عيدا مضا الالاد حبسيق كدبنا كوحضا ارن كلو دياري ايا قفك محبوسك اهكو بوفينشري قا عددك كي الميسية او قفك كو كينيسة ان او دواخو اما اسكو دحياعو كدب وحايكو امريجرين ان او قفك محبوسك اهي بير كردول كسارو لبدي سقع مود دبر كيسان حق الدنب مريو وحا امر لغو سينشري ان آنو وحدق دقاق احسامين هدي كالي او لكل مدونو اقاب كالي او ادق مدد لغو قدشرو ان محبوسك الله حرحرايو او خصب لغو قينيو قولك بارستا مالمهن دربة محابيستو وحا اي بلابين ان اي معارضات ادق لسو بحان اي مدح ادق كدي مركي اي كديديين حالة اي كسوغيهين اذا مضى مريكان كنا وحا اي بلابين ان اي اسكعابين ادق سمييان او اي محابيستا سيوين او كنترولان اسكو دعاسي دور چير او ان مركي ليا اهين بلسي توبنان چير اح ايان اركي وحا سو قلي حبسيقا قارا اهان كامكا كوح سيدا آن ادين شيغي كومك عابن كوحدا كورتاقا يلا دقالن كربشدها حبسيقا كدهدعا وحا اي تيرا اهان كوبناين كوح كستابا إلا شنن دمان رقن چيركو ده او دمي واد دبولن يحي لغا بلابا مضحا إلا عربتا اوغو هوسيسا وحا كوحدن دريس إيا قلب آن اس إدي وحا لوغو تلقلي إن أسكريغا لغا بدباديو وح كستا او دباتا اه او كوي مادة اما لغو لقعو حبسي يوسو بوحدافي وحانا لكيني محابيس كالي او خورله كواسي او لغا سوقادي افغانستان ايه باكستان لبادوا محابيستا حبسيغا قوانتنا ملاكيني بقول كيبسي ديتنو حي اهايين عرب بقول كيب اللباتنو حي اهايين عجمتا كالي او او بادن باكستانيين افغانستانيين ايه دلال كالي او اي كيمي ديهين تيرير او افريكانا كوحدن قرمت كسيميني سي عيدا مضا مريكانكا اي ربشده كورتغي وحي اهايين كواسي دق دق اه او سوق غلا كامام كحبسيغا gaar ahaan noqolka ugu gala qofka maxbuuska ah kadibna si degdeg ah ugu rusheeya gaas loogu talagalay in maxbuuska lagu wareeriyo si loo qabto kadibna loo katiinadeeyo isaga oo aan isdhaqaajin kareynin oo ku dawaqay qaaci suntii dadka kaga ilmeysiinaysey ee lagu buufiyay suntaasi waxa lagu buufin jiray qofka tin iyo cidib jirkiisa oo dhameystiran balka waran gaasta aad aragtay siday dadka mudaharaadayaasha aad dhibaatada ugu geysato oo qofka inta loola soo dhawaaday dhammaan jirkiisa lagu wada buufiyay qaarkood waa in neef qabtoobi jireen oo naqaska ayaa ku dhigi jiray waxaanay ku sigan jireen in halkaasii naftu kaga baxdo iyaga oo dhibaatada ay gaastaasi soo gaadhsiisay maalmo badan u jiifi jiray mararka qaar gacmahooda ayay ku qaadi jireen maxbuuska mararka qaarna waxay saari jireen agabka qofka dhaawaca ah lagu qaado ee dhooliga lagu saaro marka ay qololka ka soo saaraan waxa ay u diyaarin jireen oo banaanka qolka ama banaanka kaamka ku sii sugayay gaadiid loo diyaariyay balse inta aan gaadiidkaasi la gaarin waxa qofka maxbuuska ah lagu khasbi jiray in ay lugeeyaan gaar ahaan kuwa aan waqtigaasi xaaladda koomada agelin ee aanay suntu waxyeelayn balse dhibaatada ugu weyni waxa ay dhici jirtay marka ciidamada ilaalada ah iyo kuwan rabshadaha ka hortaga ay maxbuuska geeyaan qolkii baadhista ee ay maxaabiistu afka isku tolaan ee ay afka xidhaan iyaga oo diida in ay kelmad u dallacaan qofka baadhaha ah ee su'aalaha weydiinaya maxbuuska maxaabiistu waqtigaasi waxa ay bilaabeen inay ka gadoodaan waraysiyadan dhaadheer ee macna darrada ah ee maalin walba baaritaanka loogu saarayo taasi waxa ay dhalisay in maxaabiis badani ay afka toshaan marka ay meesha tagaan oo ay diidaan inay kelmad soo saaraan runtii waa arrin la yaable xuseen cabdilqaadir saaxiibayaal oo xusuus qorkiisan inoo sii faahfaahinaya waxa uu yidhi ilaa waxa ay ahaayeen maxaabiis ku heshiiyey in ay mudaharaadkooda ku cabbiraan aamusnaane waxa uu baadhuhu weydiin jiray magaca maxbuuska nambarkiisa ama da'diisa oo ah macluumaadkaasi caadiyan la weydiin jiray maxbuuska marka baadhisna loo saaro balse afkaba ma kala furaan oo way aamusaan mana hadlaan si kasta oo qofka baadhaha ahi su'aal weydiiyo dibnaha ayay isku keenaan mise hadalba ma dallacayaan arrinkaasi waxa uu keeni jiray cadhixad dhaaf ah iyo in ay aad uga xumaadaan kooxda ilaalada ah iyo kooxda baadhistuba hadal la'aanta maxaabiista ee marka la geeyo qolka baaritaanku waxa ay mas'uuliyiinta xabsiga ku keentay dhibaato weyn iyo cadhaxad dhaaf ah maadaama ay waayeen macluumaadkii ay uga baahan jireen ee ay ka qori jireen maxaabiista inkasta oo macluumaadka la weydiin jiray maxaabiistu ay ku noqnoqon jireen oo ay soo celcelin jireen haddana mar walba waxa ay dhexgelin jireen su'aalo aan hore qofka maxbuuska ah loo weydiinin waxa aan maqlay in maxaabiista qaar aamuskaasi kaga dhibeeyeen oo uu noloshooda ka mid noqday ilaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey in maxaabiista qaar hadalka ka soomeen kuwaasi oo aan dibnahooga kala furin muddo bilooyin ah waxaanay arrintaasi ku keentay xanuun maskaxiyan ah xataa qaarkood muddo sannad ah ayaanay hadal oo aanay kelmad soo saarin runtii waa wax laga xumaado ama dhibaato weyn
waxa loo soo saaray jiray baaritaanka iyo wareysiga haddana marka laga qoosto in ay kelmad soo saaraan dib ayaa loo celin jiray inta la garaaco ee jidil adag loo sameeyo qaar kood waxaan arki jiray iyadoo garbaha la siihayo kadib markii la soo ciqaabay sanka iyo afkana uu dhiga dayo maxabiista waxa lagu ciqaabi jiray koronto garaacis ay lagu diro dhawaq dheer oo cod dheer oo qofka dhigaha laga qaado oo sameecada dhaadheer ku xidhan waxyaabo kala duwan oo ciqaab ah ciqaabtaasi ay nimirsiin jireen maalin iyo habeen waxa ay madaxa noo gelin jireen biyo baraf ah waqtiyada qaarkood biyo kulul waqtiyada qaarkood goobo wasakh ah oo qofka inta xadhig lagu xirxiro la dhex muquurin jiray kadibna laga soo saari jiray maxabiistu waxay u kala ciqaab badnaayeen sida loo kala tuunsanaa ee waliba loogu kala tuhunsanaa in ay in uun xidhiidh la leeyihiin ururweynaha Al-Qaacida ee uu hoggaamin jiray Cusaama waqtigaasi. Ciqaabtii lagu hayay dadkaasi maxaabiista ahi waa uu sii kordhay, waanu adkaaday, oo noocyada ciqaabta ah ee la marsiinayay aad bay u sii cuslaadeen. Ciqaabtana la marinayay waxa ay u gudubtay oo dhinaca kale ay noqotay arrimo la xidhiidha dhinaca diinta iyo dareenka dadka maxaabiista ah ee la hayay. Tani waa nooc ka mid a noocyada ciqaabta ah ee ugu adag ee uu mari karo qof maxbuus ahi haddiiba laga ciqaabo dhinaca mu'taqadaadkiisa iyo diinta uu aaminsan yahay haddii laga soo weeraro waa arrimaha ugu adag ee ah ciqaabta nafsiga ah inkasta oo ay sidaa tahay haddana maamulka xabsigu waxa ay isla qaateen oo ay ogaadeen in noocyada ciqaabta ah ee maxaabiista la marinaya aanay wax badan yeelin oo aanay dhibaato badan soo gaadhsiin maxaabiista dhinacyada ruuxdooda iyo jidhkoodaba taasina waxa ay keentay in ay dib u qiimeeyaan noocyadan ciqaabta ah ee ayna marinayeen taaga waxaaba islahaayeen wax badan maydaan yeelin haddana waxa aan oran karaa ciqaab noo dhinayd maxaabiistayadaasi ma aanay jirin maamulka xabsigu waxa ay go'aansadeen inay ciqaabta sii laman laabaan oo ay dhibaatada la marsiinayo maxaabiista kordhiyaan balse ay u beddelaan ciqaabta noocyo kale oo kala duwan ujeeddadoodu waxa ay ahayd in ay maxaabiista ku tusiyaan in gacan bir ah lagu hayo sidoo kalena ay tusaan dhibaatada ay leedahay marka qofka maxbuuska ahi jebiyo qawaaniinta ama xeerarka u yaalla xabsigan weyn si ay maxaabiistu ugu hoggaansanto sharciga xabsiga ayay tan u sameeyeen in qofka maxbuuska ah ee xeerarka xabsiga jebiya ee ilaalada candhuuf ku soo tufa ama walxo kale oo wasakh ah ku soo daadiya sidoo kalena cuntada diida ama wax kale sameeya waxay sheegeen in lagu ciqaabi doono ciqaab adag oo ay ka mid tahay in gaas lagu buufiyo kadibna la geeyo goobta baadhista waxa ay keeneen koronto adag qofka ayaa labadiisa baabucood laba xadhig oo minus iyo plus ah oo koronto ah lagaga dhijinayay qaarkood xubnaha taranka ayaa lagaga xidhayay koronto iyo kalbado adag oo bir ah oo lagu qabanayay qaarkayo waxaana la jiifin jiray meelo sibidh ah oo qabow oo dhulka ah waxaana la dul saari jiray walxo culus oo adag taasi oo keeni jirtay maxaabiista qaarkood inay lafuhu jajabaan intaa kadib maamulka xabsigu waxa ay bilaabeen in ay ka fikiraan sidii loo kordhin lahaa qaababka ciqaabta la marsiinaya maxaabiista iyaga oo mar walba warbixinna ay soo saari jireen ku sheegayay in aanay Mareykanku maxaabiista ay gacanta ku hayaan ciqaabin si ay hay-adaha u doodo xuquuqda aadamaha ugu wargeliyaan in ay maxaabiistu ku jiraan gacmo aamina Xuseen Cabdiqaadir waxa uu xagal kale inaga tusayaa bal hadda ciqaabihii dhibta badnaa ee noocyada kala duwan ahaa ee lagula kacay muddadii uu ku sugnaa xabsigaasi Guantanamo waxaanu yidhi waxa ay bilaabeen kooxihii xabsiga gacanta ku hayay in ay maxaabiista ka xiraan gadhka shaarubaha iyo weliba timaha madaxa isaga oo aan qofka maxbuuska ahi isagu ikhtiyaarkiisa isaga xiirin waxay amar ku bixiyeen in maxbuus kasta laga xiiro gadhka iyo timaha iyo weliba shaarubaha waxa ay bilaabeen in qofka maxbuuska ah ay ka soo saaraan qulkiisa uu ku xidhan yahay kadibna ay geeyaan goob bannaanka ka ah barxadda kaamka uu ku jiro kadibna ay isku qabtaan ugu yaraan shan askari oo ah kuwa loo carbiyey ka hortaga rabshadaha maxaabiistu kuwaasi oo sita mishiino timaha lagaga xiirayo waxa ay siteen oo kale qalab koronto waxa ay siteen walxo adag oo bira ah sida maqasyada iyo kalbado adag oo qofka jidhkiisa lagu qaban jiray waxa ay kaaga qabanayaan maqas adag cidiyaha faraha cidiyaha lugaha iyo meelo kale waxa ay bira adag oo sida kalbada oo kale ah kaaga qabanayaan xubnaha taranka halkaa waxaa daqiiqad walba ka maqlaysaa cabaadka maxaabiista ka dhacaya iyo oohinta qaarkood waxay ku dhawaaqayeen ashahaadada iyo takbiirta qaarkood waxay ku dhawaaqayeen magacyada eheladooda qaarkood waxay ku dhawaaqayeen magacyada dalalkii ay ka yimaadeen oo ay hab calaaca leh ugu ooyeyeen wadamadoodii waxaasoo dhan cid dheg jalaq u siinaysaa ma aanay jirin maxaabiista qaarkood waxay ciqaabayay hablo askar ah oo inta ay qaawiyaan sida ay doonaan u gelayay xubnaha tarankana ka gelinayay biro iyo walxo ay kaga mudayeen taas waxa ay keentay ciqaab iyo bahdil jidheed oo maskaxiyan dhaawac weyn u geysatay maxaabiista waxaa dhacday in maxaabiista qaarkood lagu diray iyaga oo qaaqaawan oo koronto ku xidhan tahay ay lagu diray oo ay aydu ku qayli jireen dhammaanba waxaa soo ciqaab ah anigu waan maray
وحنا كلا سنا محابيستا محابيستي وحا اي نقدين كوا وذا تبعانه او وذا دكورن او مضح اسوا ذا نقيا قاركينا لغا وذا ملدي سيكالا كوما قراتيدي محابيس بدن ايا وحا اي نقدين كوا وذا دكورن او دكادو عاستهي سببتا اي محابيستا وقدي قديسناين اما عيل بدني اوغاهي ما دام الدين تي اسلام ميل وناك سندكتي لبي حد دا قاركا سيدا استرتيد وحا اي كحماين ان اي اركان محابيس هلكن ايسو قدواوين اد باني او نعباين قاركوين محابيستو وحاي اواركيين حد قدب دين عقيدة ذا يدين تأه ما دام أي شعلاين إني محابيس بدن كرك لبحان ما دام النبي الله محمد نبتقلي إيه نحريسي كركي سها أهاتي رقا إسلام كأه كبوري إن أي كرك لبحان شارب كان إسكهيران لين عكالة داد بدن أو إسلام أه كارهان دللك إيشي وحاي لبحان رقو كركا وحاني أطهي ميقام سرقية قيمة قارة ومعنوين أوله إيه أو أن كبئيين لين عدين تأه sidaastirtid askari kamid ah askarta ilaalada mareykanka ayuu nin maxbuus ah oo eeshiyaan ah ku yiri in aad garkayga xiirtaan waxaan ka xiga inaad naftayga qaadan oo aad idishaan kadib waa uu diiday in garkii laga xiiro balse jirdil culus oo loo geystay ayaa keenay in uu gaaro heer uu koomo ku galo kadibna isaga oo dhaawacan ay garkii ka xiiraan oo mishiin ka galiyeen dalalka islaamka ah ee ku yaala qaarada eeshiya ee ay ragoodu garka la baxaan waxa ugu caansan pakistan afghanistan iyo dalka bangladesh qolkii jacaylka maxbuus xuseen abd alqadir waxa uu milicsanaya arrin kale oo iyaduna u baahan in aan istul taagno oo aan xusuus qorkiisan ka soo qaadano qaybtan waxa uu ciwaan uga dhigay qolkii jacaylka waxaanu yiri isaga oo sii faahfaahinaya sidan in qofka maxbuuska ahi inta qolkiisa laga soo saaro baaritaan loo soo saaro kadibna la geeyo qolka baaritaanka oo su'aalo la weydiiyo kadibna dib loo celiyo qolkiisii waxa uu ahaan jiray arrin aanay waxba ka faa'iidin maamulka baarayaasha xabsigu waayo in badani waatan iska aamustay ee ayba diideen inay hadlaan ciqaab kasta oo la mariyayna waa kuwa diiday inay wareysi bixiyaan inkastoo ay siyaalo kala duwan iyo nidaam cusub mar walba u marayeen maamulka xabsigu in ay xuk ka helaan maxaabiista ay baaritaanka u saarayaan haddana taasi midhadhal ma noqon oo maxaabiistii waxa aad moodaysay in ay ka sii dareeyeen oo ay ciqaabta iyo arrinkan jajuubka ah ka sii qaadayeen cadho iyo gasariir markii haddaba xaaladdu ku xumaatay kooxdii baarayaasha ahaa ee dalka Mareykanka ee ay waayeen xog ama wax hadal ah oo ay ka helaan maxaabiista la doonayay in la baaro ayaa maamulka xabsigu gaar ahaan saraakiisha dambi baarista ee su'aalaha weydiin jiray maxaabiistu ay go'aansadeen in ay qolalka baarista keenaan dumar dhar qaqaawan xidhan oo cawridoodu muuqato si ay maxaabiista dareenkooda jinsiga ah u kiciyaan oo maxaabiista qaarkood isugu dhex daataan kadibna ay hadal khasab kaga soo saaraan si kasta markii haweenkaasi oo aad moodaysay in loo soo diyaariyay quruxdooda ay maxaabiistii dan uga geli waayeen ama wax hadal ah u oran waayeen waxa ay maamulka xabsigu gaar ahaan baarayaashu haweenkaasi amar ku siiyeen in ay maxbuus kasta oo qolka baarista la keenayo ay jirkooda jirka u saaraan oo ay taataabtaan meelaha ay haweenkaasi naga taaban jireen waxa ka mid ah bishimaha garbaha naasaha iyo dhabarka maxbuus kasta xubnahaasi ay ka taabaniyeen iyaga oo waqtiyada qaarkood ka dhunkanay si ay dareenka maxbuuska u kiciyaan maalin maalmaha ka mid ah waxa qolkii baarista ay ku soo gashay haweeney xidhan dhar gaagaaban haweeneydaasi waxa ay ku tala gashay in ay si walba hadal iga keento aniguna waxaan ka mid ahaa maxaabiistii go'aanka ku gaaray ee maxaabiista kale wacadka kula maray inaanan baaritaankaasi ogolaan in aan wax kelmad ah soo saarno afka ayaan haysanay hadalka ayaan ka soonay markasta oo la geeyo goobta baarista haweeneydii si walba ayay jirkaygii ii taabatay aniguna umaan bixin arada iyo warwarkana haystay ayaa ka badnaa dareen hoose oo kooban oo daqiiqado koobana niyadna umaanaan haynin waxaaba ka sii daran marnaba maskaxdayda kuma ay soo dhacaynin wax dareen jinsi ahi arrintaas waxay noqotay mid ay ku guul dareystaan kooxdii baarayaasha ahaa marka ay gabadhu gacanta maxbuuska soo qabato iskama uu qaban karaynin gacanteeda maadaama uu ka tiinado iyo silsilada ku xidhnaa waqtiyada qaarkood waxa ay bilaabeen in ay dhabarka iyo caloosha walxu nagaga mudmudaan walxub dhuudhuuban sida midiyo iyo wixii lamid ah iyagoo ku cabsi gelinaya saaxiibayaal waxaan intaasi ku soo goobi doonaa qaybteena 15-aad ee taxanaha maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guantanamo Bay qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh